xidig la Cabdi Naasir Daawud Sheekh Xasan oo ah sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sidaa ayaa kaga dooday maxkamadda horteeda in xuquuqdiisa oo si qaldan kaga maqneed dibicna laga saaray awgeed oo u dilay tiriyihiisi ururka dhamee Cabdi Maxamed Axmed 29kii Sebtembar 2022 kadib markii gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa Colonel Xasan Cali Nuur Shuute uu ka hor akhriyay eedaha dilka iyo dhaawaca uu u geystay taliyihiisi iyo laba kale. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum X dhamma xooga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka xooga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed. Waa galad eedaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray, barbalan timilna waa qabsaday. Haddaba kiiskan siduu u dhacay? Intaynu isla joogno, ninkan markuu soo galay anaa la hadla oo aan ir waa soo labisatay maanta shaqatagaa taya inuu taliyaha dilaan ma aan ogeyn soo ma. Marka gaari taayra laga dejinaya meesha taagnaa, gaarigii anaa dul saarnaa. Cabdigacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaaha Maslax, gaariga taayradii aan usoo tuurayay ayagana waa xareynayeen. Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinayay, gudaha ku jiray waxba u xisaabay, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla, gaariga kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay Maslax iyo taliyihii. Waxaan is iray dadkii oo dhan waa la dilaaba, waa ashidanta, waa ka booday baabuur, gaariyaan ka booday, nafta orodo igu aaminta. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer uu u dilay cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba. Markhaatiyaasha iyo weliba baaraha kiiskan ayaa maxkamadda ka hor cadeeyey kiiskan xidig leh Cabdinaasir Daawuud Sheekh Xasan. Baab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts, baabuura iridii ii taagnaa. Maqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxoon bal eego fiiri aan isirina, iriddii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan aan lagu iitaa laguna ay baqaarka gudihiisa ay jirto, dhaawacaanaan la kulmay. Waxaa kaloo ku xigay goota waxaan goota ku dhacay xabadda oo ku yaalay istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenka. Xabadda kale waxaa kula sii dhuftay xaggaas saddex baalato ku sii siriday. Goota waxaa goota ku dhacay tali ururkii dana waxa ku siiriday baalato kale, dhulka ka sii dhacay baalatadii. Baalato kale waxa ku siiriday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyay. Baalato kale waxa ku siiriday kursigii u dhowaa allah u naxariista marxuumka ku fadhiyay taliyaha ururka. Fooqa waxaa ka soo galay saddexdii baalato uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah ku dhacay oo u dhintay. Xabadaha waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baalato, laakiin xabada ka badan ayuu riday laba qasanood oo ku dhameeyay dhammaan ciidanka xogta ku Soomaaliyeed. Sancada diyaarad ku sancada ku damaayo Gordon iyo qaybta kale runta ilaalada naxtooyada uu ku dhimay ilaahay wasiir aan xabda ku leeyahay. Xeerlalinta maxkamadda ayaa garsoorka ka codsatay in lagu fuliyo dil toogasho ah oo u dhiganta qisaasta dhameh Cabdi Maxamed. Eedeysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedeysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamayaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidanka way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado oo si jilcan u yiraaho xuquuqdeeda hal iigu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyay, wuu dilay.
sarkaalkii shaqeyna ayuu dilay isagayna shaqadii uu ka haray mudan gudoomiye garsooreal maxkamadda sharafka leh sarkaalku ma aha askari waa sarkaal sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga cabdi maxamed axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka soomaaliyeed weliba maxkamadda waxaan si gooni ah ugu codsanayaa inay si dhaqsiyah loogu fuliyo xukunkaas si ay mar dambe aysan u dhicin inuu sarkaal dilo taliyihiisa maxkamadda waa maasan difaacayaashii eedeysanaha ayaa dhankooda qaatay hadalka sanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay qarashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fuday ay ka mid tahay mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay maxkamaddiina uusan jahawareerin uu yiri dembigaasi eedaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo ana galay qarashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fudeeya sidaas darteed mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dembiga fudeeya maxkamaddu aamaasan tahay eedeysanaha ayaa caddeeyey inuu diyaar u yahay xukunka maxkamadda toogasho ama mag middii maxkamaddu ay ku xukunto in toogashona diyaaraan u ah mag inaan baxsan diyaaraan u ah labada diyaaraan u ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida koroneel xasan cali nuur shuute ayaa ku dhawaaqay natiijada maxkamadda dood dheer kadib maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjooga ahaa goobjooga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay dooda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedeysanaha waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane xidigle xoogga cabdinaasir daa'uudtii xasan cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum cabdi maxamed axmed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed